waxa halkan ku shiraya xulka iyo abeenta dhalinyarada Soomaalida Minnesota kuwaasi oo aad u dhibsanaya dagaalka iyo dhiiga lagu daadinayo gobolka Dolo ee dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaradan oo aad u faansan qaacidada nolosha ee ah hadii aad qof nooleyn hadilin ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobolka Dolo waxa ay xasuusiyeen in deegaanka lagu dagaalamayo uu yahay dhul miy ah oo aysan waxba olin shidaal iyo macdan toona aanan laga helin aysan jirin sabab dadka tiradaasi la eg la isaga dilo waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo war saxaafada ka soo saaray dagaalada halkaas ka caloosan waxaan salaamayaa saxaafadda guud ahaan dhalinyarada halkan isugu timid ee ka qooban qoyska maqaabul ee maanta meeshan ku shiray kooxaan ugu hambalyeynayaa horta inay isugu imaadaan kulankan inay codkooda ku mideeyaan iyo caqligooda inay kaga soo horjeedsadaan dhacdadii foosha xumeed ee kusoo laalaabatay gobolka Doolo laba waxaan rabaa inaan ka taxsiyeeyo dhacdada tii hore iyo tii dambaba ee muddada dheer kasoo laalaabanaysay gobolka Doolo oo runtii dhacday aada fool xuna dhex martay dad ehel iyo walaalo ah intaa kadib waxaan rabaa inaan baraarujiyo dadka ikhyaarta odayaasha aqoonyahanka bilaahi calaykum yaana idiin talinin shaqsiyaad yar oo dembiila oo qori gacanta ku wata oon garanaynin noloshu qiimaha ay leedahay wada dhalashadii walaaltinimadu qiimaha ay leedahay ee laga yaabo go-aankiisu inuu ku saraysan yahay oo keliyata inuu qof dilo haddii la fiiriyo waxa meesha maanta ka dhacay dhibku inta uu leeg yahay iyo waxa uu ku saraysan yahay ma aha wax isu qalma ma aha wax caqligu qaadan karo waxaa la isku laynayaa geed weyn oo qudhaca hoostii dadka islaynaya waa dad ehel oo wada dhashay waxaa la isu laynayana shidaal meesha kuma jira macdanna kuma jirta macno weynna kuma jiro ee keliyata waxaa la garan layahay dalkiiyo daaquna waa idinka dhexeeyaa dad midana waynu noo wada dhalanay intaasaan kelmadayda kusoo koobahayaa walaalaha kale ee baraarujina inaan kusoo dhaweynaya waa ka xumahay dhibkii ka dhacay gobolkayga Doolo waa kaa dhimay kugu dhimay waxaan leeyahay ilaahay inta ha ku asturo ilaahayna burcadha isku mariyo dhulkuna waa naga badan yahay dhulku waa naga badan yahay anagu yaana islaynin waxaana leeyahay dhacdadii shalay dhacday iyo tii hore dhacdayba ilaahay waxaan ka baryayna intaa ku ekaysiiyo dagaalla wiil baa kulanta wiil kuma dhashto marka waxaan leeyahay tolkayga burcad ilaahay isu keen mariyo idinkoo isku duuban oo nabad qaban ilaahay keentus waxaan leeyahay inaan ilaah waa inay la raajicuun aad baana oga xumahay dhammaan dowladdan waxaan leeyahay dowladdu dadka dhanba dowlad u tahay waddankana dowlad u tahay dadkana kala dhexgal oo burcad isku mari bismillaahi raxmaan raxiim marka hore ilaahay baa ku mahadsan ilaahay isu keen keenay meeshan waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo midna waxaan rabaa inaan dad shacabka ha istilay aan kula hadlo midna aan kula hadlo maamulka ee dowladda dadka ehelka ha istilay waxaan leeyahay waxaan maranay muddo laba sana meesha wardheer wax ka soo noqonayeen dad ehelo oo walaalo ah oo ceelkii carshintaba uu ka dhexeeyo weeye wax dhulo qeybiyana ma jiro ka walaalkii dilaya sababta uu dilay ma uu garanayo kala dilana sababta u dhintay ma garanayo qurac iyo geedo waaweyn oo hadda shidaal ku jirin wax kalena isku dhex jirin in la isku dirana waa ceeb weeye wax fiicanna maaha qofka muslimka dhiiggiisana wax ka xun ma jiro waanu wada ognahay diinta meesha ka taagan tahay qof islaam oo garatar lagu dilo qof miskiin oo la dilo waxaan leeyahay marka qabiilka maqaabul khaastan labada qoys ee wax ka dhexeeyaan ilaahay usoo noqda iscontrola dagaal wiil baa ku dhintay mid kuma dhasho waxaa aad dilaysa waa walaalka waxaan dowladda usoo jeedinayaa khaastan madaxweyne mustafa mustafa anigu intusan madaxweyne ahayn baan aqaanay oo zimbabwe iyo zambia ayaan ku aqaanay waagaas wuxuu ahaa nin aad dadka iyo dalkaba ugu naxaya hadda hadduu ilaahay maanta kugu guuleeyay inaad qabsatay kursigii waxa weeyaan maanta waxa adigu qaban weyday beri xabs markay ka tagto xilka ma qaban doontid dadka walaalaha dhexdhexaadi si fiicanna dowladdu ha u kontrasho gacantana ha ku qabato dhib dambanayose meesha ka dhicin bilaahi calaykum joojiya dilka joojiya marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa in dhibaatooyinka aan maqlayno ee dhegaheenna ku dhacaya haddaan nahay qurbajoogta
reerka halkan isugu yimid dhalinyaradan aad wada aragtaan waa dhalinyaro idinka damqanayso dhiiggiinni weeye way idinka soo fog yihiin habeen walbana waxay la seexdaan dhibaatooyin dhagahooda ku soo dhaca waxyaabihii ugu dambeeyey hadda kama hadlayno waxyaabihii horey u soo dhacay waxaa la yidhi haruub daatay caana ah hambadoodaa la qaban jiray sideedaba gabayga wuxuu ahaa nin walaalkiis doorsaday ilaah darajo siin waa markaad walaalkaa disho xaggeed u socotaa beri xaggeed ku ciirsani run ahaantii dadka walaalaha ah ee gobolka Doolo ay naga soo gaarayso maalin walba dhibaata dhacday nala leeyahay haddaanahay qurbo joogta halkan ku nool aad baan u dhibsanaynaa wanaaggiinaan jecelnahay horumarkiinaan jecelnahay ma doonayno wax maalin walba dhigaheena ku dhaco inaan maqallo walaalayaal baaqaanu soo dirayna wuxuu yahay nabadtaa lagu baaqo reerku odayaashiisa iyo culimmadiisa waxa laga maqlo waxaan baraarujinayaa dadka halkaa joogo ee odayaasha ah kuwa kenya joogo kuwa maxaal dhihi jira soomaaliya joogo inta la isu tago bal meeshaa talo ha laga soo saaro dhiigga dadkaas sidii lagu kala badbaadin lahaa maxaal dhihi jiray ee waddada toosan loogu hagaajin lahaa ha lagu dhaqaaqo intaa markaan ka gudbo dowladda hal qodob baan leeyahay dowladda waa dowladdii dalka xukumaysay xukunka ma aha dadka in lagu tunto waxaa dowlad u tahay qofka qaldan xid dembigiisa ku qaad markuu dhammaystana soo daa laakiin dhibaatadii ayaga isu geysanayeen mid ka daran in loo geysto taas waxaan u dulqaadan karna ma aha baaqeenna wuxuu ku socdaa dhiig joojin mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leenahay arrinka dhegaheenna ku dhacaya fadlan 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 yuusan nagu sii badanin halkaa ha lagu joojiyo walaalahana walaalihii shalay ha ahaadaan dhul ma tegayo laakiin walaalkaa markaa disho wuu tegayaa aqar u aadayaa mana kuu soo noqonaya laakiin dhulka meeshii uu ku yaallaa dhulku waana deeqayaa dadku yaan iska yaraynin aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anagoo magaceega iyo magaca beesha maqaawul dhalinyaro odayaal inkastoo hadda dhalinyaro ay tahay uu ku saabsan yahay waxaan baaq ujeedinayaa dadka walaalahaas ku dagaalaya gobolka Doolo gaar ahaan magaalada caasimada Wareer inay nabadda la qaato dagaal wiil baa ku ninta mooga wiil kuma dhasho marka intaasaa dhihi lahaa dadka walaalaha inuu ilaahay inta uu ku ekeeyo dhibaatada assalaamu calaykum bismi illahi raxmaan raxiim halkan waxaan ka direynaa baaq baaqaasna waxaa dirayo dhalinyarada maqaabul ee waddanka Maraykanka gaar ahaan gobolka Minnesota baaqa wuxuu ka kooban yahay saddex qodob qodobkiisa koowaad waa baaq nabadeed oon u direyno walaalaha degan Doolo ilmaadeerta ah ee isdilay oon dilkooda iyo dhibkooda uusan hadda bilaabanin ee saddexdii sane ugu dambeysay uu soo socday ayaan leenahay walaalayaalow sideedaba colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho nin dhintay oo adduunyada wax ku leena weligeed lama arag ninkii tago asaa tegay baaqaasaan u direynaa walaalaha dad isla dhashaan dad isla dhashay baa tihiin baan leenahay annagana maanta waxaan awoodno waxa weeyaan xadiiskii rasuulka ahaa xadiiskii rasuulka sal alla wasalam ee ahaa man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih fain lam yastadic fa bilisaanih fain lam yastadic fa biqalbih wadalika adcafu liimaan marka annaga maanta saddexdaas qodob waxaan awoodnaa afka inaan ka hadalno qurbaan joognaa dalkii ma joogno waa qodobka koowaad dhibka ka dhex taagan walaalaha wada dhashay ee meeshaa degan wuuna danqay saddexdii sane iyo labadii sane ugu dambeysayba odayaasha iyo culummada iyo waxgaradka iyo dhaqankaba waxaan leenahay yaysan dhicin mar dambe wixii soo dhacay labadii sane ugu dambeysay qodobka labaad wuxuu yahay mahadnaq waxaan u mahadnaqaynaa qof walbo oo ka qayb qaatay nabadeenta meeshaas iyo xabad joojinta iyo dhibaatada dhacday inaysan mar dambe dhicin hadduu yahay mid sokeeyo annaga nala dhashay iyo hadduu yahay mid shisheeya oon annaga nala dhalanin ruux walbo oo hal habeena ka seexan waayey
أو باخس أو ديري أو كوب حي أو ماشي تجي يك أفك كهاد ليبا بيركان كأوكسون هاي أبال كاسن وأكو هينا قطب كسر دهادو حيه دلكو دولة بولية دتكو ماشي إسكول لينا يعني دولة باك جرتو دولتنا وحال الربي وحال عليه وحيد عم مسؤولية ده إن الدولة قادته لكن واحد مدة دولة مسؤولية أي قادته إسكداي إن إيادي لفتر كذي أي بلشدي أي أمدي أي دب كويسه وحالنا مدحونها أي حكومة دي سبب كرسو وامرتو أي وريكتو نبى معلم بكوفديا دت كان يوعدت دجان كدجان حدودة دجيهين دب حاوفلا حدودها إن إيجي أي إسلايان أو لسكودا وضو ما أنفع إيسو حكومة دا إيما دحوينه با باقاس بيد ديريان دالين يرادا مقابل إيه قبل كان من السورة وانا ما سنتيين